ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku guuleysteen in ay soo qabtaan oo ay soo saaraan laba miino oo la gelshay meel u dhow xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan xerada Bangalo oo ku taala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. taliyaha waaxda sahanka guutada koobaad ee qaybta 12 Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xaaji Nuur Maxamed Cali ayaa waxa uu ku guuleystay howlgal uu sameeyay in ay ogaadaan xogteedana ay helaan laba miino oo la geliyay dhinacyada xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay degan yihiin ee Bangala, halkaasi oo ciidanku ay ku ogaadeen baaritaano ay sameeyeen iyo xog ay ka heleen shacabka Soomaaliyeed ee ka agdhow goobta la geliyay miinada. qolyaha cadawga ah ee argagixisada ayaa waxa ay ku fashilmeen qaraxaasi iyadoo oo ay ciidanku ogaadeen soona saareen bartii ay galsheen ka soo bixiyeen labadii miino ay ugu tala galeen inay ku dhibaateeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabkaba. arrintaasi ay ku guuleysteen ciidanka mana aha markii ugu horeysay oo sidan oo kale ay cadawga ugu fashilmaan qaraxyo noocan oo kale ah oo ay ugu tala galeen shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed. hore ayaa waxaa qaraxyo kala duwan lagu weeraray gaadiidka iyo ciidanka. taliyahan waaxda sahanka guutada koobaad ee qaybta 12 Abriil Nuur Maxamed Cali iyada oo ay ku fashilmeen dhowr jeer waxaana kamid ahaa oo ugu dambeysay qaraxii la beegsaday gaadiidka dagaalka ciidanka xoogga dalka ee taliyuhu uu watay iyada oo xilligaasi isaga oo aan saarneyn ciidan kooban ay saaran yihiin qarax la beegsaday gaarigan aad aragtaan, taasi oo uu ka badbaaday gaariga oona waxba ka soo gaarin qoladii cadawga ahaydna ay ku fashilantay weerarkaasi. waana fashilkii saddexaad oo ay kala kulmaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qorshe ay la damacsanaayeenna ay ku fashilmaan kooxda argagixisada ah ee ku dhumaaleysanaysa magaalada Muqdisho.